annaka dad waxaan nahay xoolo dhaqate xoolaheena suuqoodi waa halkan meeshana gaal iyo muslim wax ka maqan ma leh waxay ku fiican tahay meeshan in becshare loo imaado in labadugu wada joogo nin walbo wixii qutulyo ilaahay uu qoray meeshan uu ka helo waad ogtihiin magaaladan gaal iyo muslimba wax ka maqan male nin magaaladan nin kale kalena ma jirto ruux ruux kale ka fiijin karo ka rari kalena ma jirto haddii adiga aad suuqan gubto khasaaruun baad keeni kartaa laakiin maad suuqan ka fiijin karta male maanta haddaad dubto beri salaadi waa la dhisi khasaaroon baad keentay ani waxaan idan dhihi lahaa nabad ku wada noolaada wixii waxaan weheliyo waa siyaasi siyaasi waxaa jirtaa inay fidmo nagu dhex jirto iyo dad ku talagalay dadkan inay qaybiyaan laakiin gaaris waxaa ku nool 1 milyan oo ruux oo ree kenya iyo 200 oo kun oo qaxooti ah fidmada countidana oo intaa 1 milyan iyo 200 oo kun oo ruuxay ku nool yihiinna waa hal nina waxa fidmada wada lagama xoog badin karo khasaarana asagoon bay u dambaynay ani waxaan idan dhihi lahaa walaal noqda wax wada qabsada dantiina fiirsada khasaaraha keenina wixii la gubo wixii la halleeyo annakaynuu qasbi inaan dhisno haddana isku celno beri andanaadaadu khasaare kalo baad keenta annaka garabaa idiin nahnay waxaa idan la qaban kara waa idan la qaban karnaa alxamdulilahi suuqa nagu dhismay markaa walaalayaal wixii siyaasi wuu iska bebilowday b b i annaka garabaan u nahay axaddi marti baa noo imaatay waxaan ka ballan qaadnay dadka iskaashan doona ee dhinaca kale unbaa un guulaysan doonaa dadkan hadda roordi ee dadka wareerinaya fidmada wado waxay heli doonaan insha allah ma jiri doonto midnimada aan ku shaqayno fidmada iyo beentana hala daayo annaka meeshan dad badan baa khasaare ku gaaray maanta meesha markaan ka tagno ilaa 200 oo ruux yaan kaalmo siin doonaa haddii ilaah yidhaah ha yaraato ha weynaato meel kalaan iskugu tegaynaa meeshan waxba laguma bixin karin 200 oo ruux baan haddii ilaah yidhaah deeq siin doonaa ilaahayna ayagana u barakeeyo marka waxaad ogaanaysiin oo kale saddexda sare la soo dhaafay ilaahay wuuna barakeeyay annaka abaarihii dabada dheeraa ee socdeen ee lagu khasaaray xoolaha ku dhammaanayeen waa laga raystay ilaahayna ha noo barakeeyo taana waxay ku imaatay ammaanka annaka dhexdeenne muwaafaqada dhexdeenna jirto dadkan walaaloobay ilaahayna baraku noogu kordhiyey oo roob baan helnay abaarana ma jiraan inkastoo hadda kuleyl xoogaa uu jiro marka walaalayaal siyaasi wuu bilaabanaa b b i baa bilaabaysaa aniga kursigaygii waan u taaganahay haddii naftayda ilaahay ku simo insha allah ilaa taas ma aha inuu qof kale uu xaq u lahay inuu istaago ninkii kaleo soo istaagi gabdhaha ay ku jiraan ha iska soo istaagaano aniga waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan uun inaan uun ay dhici doonaan anakaan ku guulaysanayna insha allah intiinan haddaad gabay tihiinna inikoo wada dhan oo aan qabiil ku xirnayn oo gaal iyo muslim leh weliba ay gabdhaha ugu badan yihiin waxaan rabaa inaad garab ii noqotiin insha allah waana guulaysanayna ninka aan ka badinana ma aha inuu meel kale u socdo annaku baa gabana u noqonaynaa dadkanna waa midaynayna dadkanna walaalan yaan ka dhigaynaa waxaan u qaban karnaa u qabanaynaa laakiin inta electionka laga gaarayo dadaalka xaggiinuu jiraa waxyaalahana qaybinayaan
xidmada la wado waxa xumaatada qabiilaysiga la dhisaayo waana iska dhigna marka walaalay waa lagu soo noqonaynaa insha allah allah idan barakeeyo si fiican baad noo soo dhaweysteen.